حملها وسير هذا بدون كحس بقى أرتيدا كلا الشرف طلع وهذا حبيلك حيك هذه أدب هذه سلامي وركي يقوم بضو وحويا بدا حبيلك حيك وركون السيس بس كسودي كيندو وحويا الأد يأد رجل سكون لو برهي لكن سح حرقفت موته سياسة وإسكا سنة الحياة إنتا واحد لأصل مجرين والله ماذا يضم به فاركا التكواد وحويا ماذا حويا نكو حيانك أو قرتي إنو إيقا تناسلو أرنتي أن إسكو أن إسكو قابلني آدي آد من موته وقوم هذا قيا وانين موتهي حيث بيقى رجي ديسي كميدا هذا البدن لك سوق علي isagoo u tooray marka xisbigii uu moogtahay asaasiyashiisa kamid aha xisbigii uu dhowr iyo toban sano hadalka soo galiyay maanta il uu moogtahay iga taraasulo waxa weeyeen waxa iga mudan yahay mahad iyo sharaf taas waa halka waa tu ku socota madaxweyne ku xigeenka waxa kale oo mahadnaqaya intii kashaqaysi isku soo dhaweeyd ee hawsha ka sii xan weydi ama wasiir ha noqdaan uguna cadcada Soomaali yaa noqoto moogtahay dhaqan iyo moogtahay reer aad iyo aad baan iga lagu mahadqay waxa kaloo moogtahay halkan ka sheegaya waa labada iyada uun baa moogtahay dabac siyaasadeed galay gobolkii aan ka soo jeedo mujtamaca ku nool waxaan ku leeyahay nabadgelyada aan wada ilaashanno walaalnimadeenna aan xajinno waxaani wax weyn haddii inaku moogtahay aanan hore moogtahay tartan noocaas hawleyna dhexmari jiray dee beelaha dhexaad buu dhexmari jiray dabadeedna markii way ka heshiin jireen sideedi dhaqankii oo kale aan qaadanno aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa beelaha dhexe iminkii haatanna madaxweyne ku-xigeenku waxa weeyaan waa odaygaygii waa madaxweynahaygii waa la shaqaynayaa mustabeed buu yahay wax dhibaatii ma jirto shicibka awda looxan leeyahay waa annaga iskarab joogna waa annaga gacma haysaysanna iyayna xurguftaasi idinla fogaanin waa aan ka howlgallo sidii dadkeenna iyo xisbigaba aan moogtahay howl inagoo gacma haysanna aan uga howlgalnahay aad iyo aad baad u mahadsantiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.